maanta waxaan ku faraxsanahay inaan joogno inaan furno xaruntan caafimaadka oo xarun laba qayb ka tirsan masaajidna wadato. Waxaan rabaa inaan u mahdiyo una duceeyo qofka mutadawaca ee khadariga ah ee soo dhiibtay lacagtan in loogu adeego ummad islaam ah oo baahi u qabto adeegyadan oo kaleeto. Ilaahay jasadiisa jannaha ka dhiga. Waxaa kaloon rabaa si qaas inaan ugu mahadceliyo hay-adda Wardi iyo Xuseen Dhuubow oo runtii yaboohay dhulkan si looga hirgeliyo xaruntan weyn oo caafimaadka oon saaki furayn. Sharaf iyo mudnaanay u tahay in ummadooda maaragtay ay u dadaalaan meel walba ay joogaan, wax alaala waxay ku tari karaan mudnaan ay siiyaan xarumo caafimaad. Aadan ugu mahadcelinaya. Mashruucan wuxuu soo bilowday ku dhawaad 2 sano ka hor Khadar Charity nagala shaqeysa sidii loo heli lahaa xaruntan. Kadib aan ula nimid hay-adda Wardi oo dhulkan yaboohday kuna shaqeyn doonta haddii Alla idin. Waxaa soo galay koronihii hore iyo waqti dhib badan ay ku soo dhiseen, laakiin mahad Alla saakay waxaan furaynaa oo aan ku faraxsanahay inaan joogno munaasabadan. In Allaale intii ka qayb qaadatay waa u mahadcelinaynaa. Beledweyne waa meelaha Soomaaliya ugu dadka badan leh, inta ku nool waa badan yihiin, baahidana waa badan tahay. Dadaal khaas in la muujiyo wasaaradda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle, maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka degmada iyo gobolka waxay ahayd wax waajib ah in laga shaqeeyo. Beledweyne dhibaato badana soo gaarto oo biyo bax iyo cudurro iyo dhibaato khaas ayaa badanaa soo gaartay. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu naga shirtiro cudurkii koronahana, Ilaahay uu meel naga mariyo annagoo dhan Soomaali ah. Tallaalkiina waa u yimid, waxaan rajaynaynaa ummadda loogu talagalay inay qaadato mudnaanta kow la siiyo, in laga wada shaqeeyo caafimaadka dhinac kasta la isugu tago sidii loo horumarin lahaa. Waa waajib dowlad federaal, dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle.